wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa v o a uga waramay qorshaha maamul iyo sida loo wajahayo caqabadaha haysta dhismaha Hirshabeellada cusub. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, marka ugu horeysa wuxuu ka bilaaban doonaa, haddii ilaahay raali noqdo, habraaco in loo yeero dhaqanka meel kastoo uu joogo, lala hadlo geed walba iyo goob walba loogu tago, lana dhegeysto afkaarta ay qabaan. anaguna wax aan rabno ka wasaarad ahaan inaan sheegno oo niraahdo qaabkaanaan rabnaa, war adinka taladiina waxay ah noo sheega. Dhaqanku markii ay isu tagaan oo aan gogosha isugu geyno, ayaga ayaa hogaamin doona markaas sida uu noqonayo qaabdhismeedku, haddii noqon laheeday maaragtay dib u heshiisiin ay u baahan tahay, haddii ay jiraan waxyaaba caqabado ah oo maaragtay hortaagan, ayaga ayaa laga rabaa haddii ilaahay yidhaahdo in ay horkacaan. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu daabacay, laakiin waxa uu qiray in kursiga madaxweynaha Hirshabeelle uu u dhexeeyo dadka deggan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Arrimo aada looga afmiinshaariinaya beryahan oo la leeyahay, madaxweynuhu wuxuu diidan yahay in doorasho la aado. Madaxweyne ku-xogeenku wuxuu rabaa inuu kursiga boobo. Waxaan leeyahay waxaasoo dhanba war aan raad iyo sal midna aan lahayn waaye. Marka waxaan rabaa inaan u sheego in aanu jirin kursi la boobaayo, madaxweyne ku-xogeen uu boobaayo, wax lala ordaayo, wax cidu si gaara dan gaara ay ka leedahay inaysan jirin, horta waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Hirshabeelle. Marka haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo war waqtiga waa naga dhammaaday, waxa la dhiso, looma jeedo in kursi la boobaayo, boob ma ahan. Haddii qaar kale loo sheegayo qolaa tiri waa boqortooyo oo kursiga annagaa iskale, waa barbagaando. Kursiga Hirshabeelle boqortooyo ma ahan, cid gaara hoole ma jirto. Hirshabeelle iyagaa wax dhisanaya, ayagaa talinaya, ayagaa ciday rabaan wax u dhiibaya, ayagaa cidda ay rabaanna wax ka qaadaya. Marka waxaan rabaa in ay ogaadaan shacabka Hirshabeelle awooddu inay gacantooda ku jirto oo aanay meel bannaan ayna jirin, cid wax boobaysana aanay jiri karin, cid boqortooyana ha dhihi kartana aanay jiri karin.